muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa application of arithmetic sequence qaabka loo isticmaalo arithmetic sequence. Example tusaale, observe the pattern on the figure. U fiirso raadasha ka muuqda jaatuskan. Waa A kolomka labaad 3D baa ka muuqda, kolomka saddexaad 5C ayaa ka muuqda, kolomka afraad 7D ayaa ka muuqda. haddaba raadashan haddii sii socdaan, find the number of letters of n column. m column tirada waxaa sheegta tirada xarfaha kuwaasoo geli doona columnka m. sidoo kale if the total number of letters haddii haddaba tirada cusbiinta wadarta tirada xarfuhu ay noqdaan 361 sheeg haddaba the last letter xarfaha ugu dambeeya. saan ogaana markaasi the number of letters of m column waxaan u baahnay inaan fiirsano pattern sequence meesha yaal. A number of columnkeeda waxaa ku jira 1 letter, B da waxaa ku jira 3 letter, C da waxaa ku jira 5, D da waxaa ku jira 7. kani waxa weeye markaasi arithmetic sequence. arithmetic sequence-gaas markaasi first term-giisu ay tahay tirihiisa koowaadi 1. sidoo kale common difference-giisa 3 laga jiro 1 waa 2 5 laga jiro 3 2 7 laga jiro 5 2. common difference-giisuna yahay markaasi 2. haddaba waxaa laga rabaa number of letters ee geli kara columnka m. columnka m haddaba markaad xarfaha ingiriiska u fiirsato a ilaa iyo m waa xarafka imsaad. a waa ka koowaad, b waa ka labaad, c waa ka saddexaad, e waa ka afraad, e waa ka shanaad, f waa ka lixaad, g waa ka toddobaad, h waa ka sideedaad, I waa ka sagaalaad, j waa ka tobnaad, k waa ka 11aad, l waa ka 12aad, m waa ka 13aad. sidaas daraadeed m waxay noqon doontaa markaasi xarafka 13aad ee 13. saan soo helnaa markaasi xarafkan. waxaan adeegsan doonaa qaacidada guud ee geometric sequence-ga markaas ahayd an in lagu helo a1 plus n-1 times d. haddaba a13 waxa ay kula mid tahay a1 tirada koowaad ama tirada koowaad aan haysano waa 1 oo loo geeyay n waa 13 oo laga jaray 1 lagu dhufto markaasi common difference-ga aan haysano oo ah 2. tan waxay kula mid tahay 1 13 laga jaray 1 waa 12 lagu dhuftay 2 24. saas daraadeed a13 waxaa geli doona markaas 20 iyo 5. b su'aasha labaad, total number xarfaha marka isku wada daro waa 1 oo loo geeyay 3 oo loo geeyay 5 oo loo geeyay 7. haddii total number kuwa guud uu noqo 360 muxuu noqonayaa the last letter xarafka ugu dambeeya. kan waxaa adeegsanaa marka summation geometric sequence ayaan adeegsan doonaa. waxaan adeegsan doonaa qaacidadii guud ee arithmetic sequence midkaas oo ahayd sn in lagu helo n times a1 plus an oo loo qeybiyo markaa 2. hadda sn waa total numberkii waan haysanaa waa 361 midkaasoo kula mid ah n. inta la isku darayaa imse ahaayeen lama garan kara hadda. a1 waa numberka koowaad waa 1. numberka ugu dambeeya an lama garan karo. saas daraadeed qaacidadii waxaa adeegsan doonaa saan usoo helnay intaas arithmetic sequence midkaas ahayd in lagu helo a1 plus n-1 times d. hadda an wuxuu la mid noqon doonaa a1 oo haysanaa waa 1 oo lagu daray n-1 laguna dhuftay common difference-guna waa 2. an waxaa kula mid yahay markaasi 1 plus
n 2 oo lagu dhuftay n waa 2n 2 oo lagu dhuftay 1 minus 2 saas darteed an waxay kula mid tahay 2n minus 1 saas darteed halkii inta ay tahay waxaan ku bedelan doonaa 2n minus 1 oo loo qaybiyo markaa 2 hadda plus 1 iyo minus 1 waa isla bixi doonaa halkaa waxaa ku hadhay 2n oo keliya saas darteed 361 waxay kula mid tahay 2n oo lagu dhuftay n 2n square oo loo qaybiyo markaasi 2 iyo 2 isla bixi karaan halkan n square waxay kula mid tahay marka 361 si loo helo n dhinaca kasta waxaan gelin doonaa square root of n square waxay kula mid tahay plus or minus square root of 361 square root of n square waxay ka bixi doontaa n 360 waxaa kaga bixi doonaa markaasi 19 positive number negative number lama baahna saas daraadeed number of letterska wuxuu noqon doonaa numberkaasi ka 19aad last letter wuxuu wadan doonaa 19 numberka 19aad ku noqon doonaa haddaba xarafka 19aad ee ku jira xarfaha ingiriisku wuxuu yahay waa s saas darteed last letter wuxuu noqon doonaa s ayuu noqon doonaa